afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in rabshadihii dhacay dibadda laga soo qorsheeyay muwaadiniin la qaldayna ay fuliyeen wuxuu sheegay in kooxahaasi qorshahoodu ahaa in dalka la burburiyo shacabkana afka la isku geliyo khaasatan amxaarada iyo oromada wuxuu sheegay in dowladda go'aansatay in sarreynta sharciga la hirgeliyo awoodna la adeegsado wuxuu shacabka ugu baaqay midnimo si halganka dowladda ugu jirto iyo biixireenka Grand Ethiopia Renaissance Dam uu u miro dhalo in dowladda iyo shacabka ay gacmaha isqabsadaan oo madax bannaanida dalka la ilaaliyo ayaana la gudboon ayuu yiri mudane Nuguso xeryaalaha guud ee dalka Ethiopia ayaa sheegtay in rabshadihii dhacay dalkii Hajalu kadib ay ahaayeen kuwa horey loo soo qorsheeyay oo la sii diyaariyey mas-uulkan ayaa sheegtay in dhimashadii iyo burburkii hantiyeed ee maalmihii lasoo dhaafay dhacay loo soo qabtay dad tiradoodu kor u dhaafaysa 2700 oo qof maray ka hadashay siyaasiyiinta mucaaradka ee oromada Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba ayay sheegtay inay haysteen hub iyo qalabka wax lagu duubo oo sharci darro ah taasna waxaa dheereed in qalalaasaha ay ku lug lahaayeen ayay tiri afhayeenka jabhada xoreynta Tigreega TPLF ee Jawaarada oo la hadlay BBC-da ayaa beeniyay eedeynta xisbiga talada haya ee ah inay ku lug lahaayeen dilkii isbuucii la soo dhaafay ee heesaaga caanka ahaa dhacdadaasi oo dhalisay in mudaaharaadyo rabshado wata ay ka dhacaan dalka isla markaana ay ku nafwaayeen ugu yaraan 200 oo qof xisbiga talada haya ayaa hore ugu eedeeyay kooxda TPLF iyo koox hubaysan oo oromo ah inay ka dambeeyeen toogashada Hajalu Hundeysa inkasta oo sheegashada dowladda ay beeniyeen kooxaha mucaaradka xasiloonida dalka ayaa hadda caadi ku soo noqotay waxaase weli jirta walaac weyn oo laga qabo xiisadda kacsan ee qoomiyadeed iyo suurtagalnimada xasilooni darri dheeraada oo dib u qaraxda dowladda Eritrea ayaa sheegtay in heshiiskii nabadeed ee 2018-kii ay la gashay Ethiopia uu weli yahay mid wanaagsan isla markaana uu horumar sameynayo inkastoo ay jiraan dadaallo ay sameynayeen dad ka soo horjeeda oo doonaya in lagu guuldareysto wasiirka warfaafinta Eritrea Yamani Maskal ayaa bartiisa Twitter-ka uu ku leeyahay ku qoray in xaaladda guud ee heshiiska horumar laga gaaray xilli shalay ay ku aadaneyd sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay July 9-keedii isagoo intaasi ku daray in xoogga cadowga ee halganka iyo mugdiga ee TPLF iyo cadaawadooda ay isu dayeen inay si kala fogeeyaan isla markaana nabad waarta ay yeeshaan labada dal kooxda TPLF ee jabhada xoreynta Tigreega ee xisbiga xukunka haya gobolka Tigreega ee Ethiopia isla markaana xuduudda la wadaaga Eritrea ayaa caqabad ku ah labada dal xiriirkooda in dib loo wanaajiyo ayuu yiri kooxda TPLF ayaa hadda ah xisbi mucaarad ku ah xisbiga talada haya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abi Axmed geeddi socodka nabadeynta Eritrea iyo Ethiopia waxay horseeday jawi wanaagsan oo iskaashi gobolka ah caqabadaha waaweyn ee weli jira shaki kuma jiri doono in la sii xallin doono muddada soo socota iyadoo loo marayo go'aamo iyo tallaabooyin la qaaday oo ku saleysan aragtida la wadaago iyo rabitaanka siyaasadeed ee jirta ayuu wasiirka raaciyay waa muhiim in la xasuusto inuusan jirin heshiis nabadeed oo rasmi ah oo u dhexeeya Ethiopia iyo Eritrea kontaroolada xuduudaha ayaa dib loo soo celiyey wadahadalada iskaashiga dhaqaalaha isticmaalka dekedaha ayaa la joojiyey sanad guuradii labaad ee heshiiska ee 9-kii bishii Luulyo ka soo wareegtay ayaa ku soo beegmaysa xilli Abi Axmed uu la tacaalayo xiisad gudaha ah iyo mudaaharaadyo ka dhacay caasimadda iyo hareeraha gobolka oromada in ka badan 200 oo dhimasho iyo 3500 ayaa xabsiga la dhigay iyada oo maanta ay ahayd maalintii 11-aad oo toos ah internetka laga jaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si cad uga hor yimid in dowladda hadda jirta muddo kordhin loo sameeyo wuxuuna dalbaday in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo Khayre oo guddoomiyey shirkii golaha wasiirada oo looga hadlayay doorashada 2020-2021 ayaa sheegay inay muhiim tahay in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo waa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed mid amni iyo mid dastuur ayuu yiri Khayre
wuxuu sii kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in doorashada ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan guddiga doorashooyinka qaran ay sheegeen inaysan doorashada ku qaban karin waqtigii loogu talagalay. Ma cadda waxa xigi doona hadalka Khayre. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay hoggaaminta madasha wasiirada waxbarashada hiddaha iyo dhaqanka dalalka carabta oo ay ugu dambeysay guddoominteeda 37 sano ka hor. Wasiirka dowladda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada dhaqanka iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo guddoomiyey madasha 25-aad ee wasiirada waxbarashada carabta ee ku mideysan ururka Alexo ayaa tilmaamay qiimaha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u leedahay in ay guddoomiyaan madasha mar kale kadib meeratadii 7-aad oo Soomaaliya ay guddoomisay sanadkii 1983. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa la wadaagay dhigiisa dalalka carabta kobaca waxbarashada dalkeena, fursadaha jira iyo dadaallada wax ku oolka ah ee dowladdu ay dib ugu soo noolaysay waxbarashada, taasoo ay ka mid tahay asteenta manhaj midaysan, dib u dhiska xarumo waxbarasho iyo soo celinta waxbarashadii dadweynaha ee lacag la'aanta ah. Tallaabooyinka aan u qaadnay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dalkayaga waa kuwa mudan garab istaag iyo bogaadin, iyadoo aan si xoogan isula jaan qaadnay ururka carabta ee waxbarashada sayniska iyo dhaqanka ee Alexo oo gacan weyn ka geysanaysa qabsoomidda shirka taageerayaasha waxbarashada Soomaaliya oo ay marti gelinayso dowladda aan walaalaha nahay ee Kuwait. Dhankooda, wasiirada dalalka carabta ayaa ugu hambalyeeyay Soomaaliya guddoominta meertadan 25-aad ee kulamada heer wasiir ee Alexo, iyagoo u rajeeyay in ay horseedo guulaha la rajeynayo ee horumarinta isku xirka iyo iskaashiga dhanka waxbarashada dalalka carabta.